مناسبة لغو حسي شن يتوان كتشولاي او اعمال انت حرفتها لان يرادة الدون كاين سوق بن قابيين بندق جناحسي الصومالية دايا مانتا لغو قبطي حرونتا لان يرادة قبل كبنادر وحانا كسوق يبقى لينباس دور محمد عال نور امريكا قدوميها لان يرادة قبل كبنادر حرفت ليالك للدون اقوم يهنو يمرتشرف كلي وغورين وحا مناسبة كهد ليا قاسمها الصومالي تريت شو حسين محمد اياي مانتا او كبه قنت هاي مالنتا لان يرادة حرفت لياش الدونكا oo loo yaqaan World Youth Skills Day waxaan go'aansanay anagoo ah Somali Trade Show bandhig ganacsiga Soomaaliyeed inaan xusno oo maalintan qiimaha leh weyn aan weynayno oo aanan qiimo sare iyo ku fadhiiso iyo muhiimad gaar ah aan u dalgalnay inaan si gaar ah dhalinyaradeena Soomaaliyeed oo la daala dhacayo duruf adag oo xilliyo kala duwan oo adagna soo maray marka inaan maanta si gaar ah u maamusno oo aan siino qiimo gaar ah iyo maamus gaar ah ee guud ahaan maalintan oo kale oo adduunida waxa laga asteeyay 2012kii ay soo bilaabatay 14kii waa markii ugu horeysay adduunida laga xuso ay noqotay qaar ka mid ah xirfadlayaasha kala duwan ee isugu jiray farshaxaniistayaal iyo hal abuuro oo goobta ku soo bandhigay hibadooda ayaa ka hadlay munaasabada السلام عليكم مقعيك برحيم حدين محمد واي محاها ملكي لده ومرحب كاندلز وحاسم يا شمعيل عارفة يا سمية وقرق القشته ما أدري أدوك رحتنا هنا كذا طيب قلنا برنامج كان سومالي تريد شو وأنا سو بندق واحد قرق يقص مي هوم ميد كاندلز إيه أنا رحتنا هنا مقعيك وفردوس عبد الرحمن علي وحان هاي ملكي له دوس جيفت هاوس شيء عشان أوجد دينو أنا قفت سمية إن أونر كهاني جواي وحاسمين وجيفتس برينتين سيرفيس lamaaniyash wuxu qas ah agab u gaar ah ardayda graduation ka waxyaalahaas oo aniga asmeeyo waxa kamid ah ardayda graduation kuwa u sameeyay amal mid kaan oo garbaha la gishto iyo buugaag album oo aniga ugu dhigo maanta sawirada ay ku soo galaan in macnaha sawir ahaan xusuus qor u noqdaan iyo koobka bakeeriga xarfaha ifaayo giftisiyadu waxa kamid ah kan oo kale waa qof sawirkiisa oo ku dhex jira biyo aadan u bogaadina in dhalinyaradana waxaan ugula talinaa in xirfadooda horumariyaan isdhiirigeliyaan barnaamijyada noocan oo kale loo sameeyo si oo xirfadahooda yani usoo bandhigaan guddoomiyaha dhalinyarada gobolka banaadir cabdikaafi maxamuud makraan iyo ambaasador maxamed cali nuur america ayaa dhiirigeliyay xirfadlayaasha iyagoo bogaadiyay xuska maalintan barnaamijkan quruxda badan maantana ay ku beegan tahay maalinta xirfadleyda dhalinyarada adduunka si aan anagana ugu qayb qaadano runaantii waan idinkaaga mahadcelinaynaa barnaamijkaasta inaan adduunka la tartanno sababtoo Soomaaliya waxa ognahay inay soo martay burbur badan dhibaato badan maanta laakiinse ay taagan tahay xilliga ay soo kabanaysa marka inaan adduunka la tartanno oo adduunku waxay qabanayaan inaan anagana qaban karno aan tusno waa arrin runaantii aad iyo aad muhiim noogu ah waan u mahadcelinaa guudaan intii soo qaban qaabisay anagana ka dhalinyar ahaan waxaan diyaar u nahay mar walba inaan garab istaagno qof walba dhalinyaro ah oo fikir leh oo aragti leh oo xirfadiisana soo bandhigaayo waxaan rabaa mar kale inaan u bogaadiyo u hambalyeeyo dhalinyarada maanta soo bandhigtay waxyaabaha qurux badan leh kuwa wax sawiray kuwa mataqaanaa gabdhaha soo bandhigay alaabta qurux badan leh guryaha lagu qurxiyo iyo kuwa mataqaanaa lagu carfiyo guryaha wilisha oo mataqaan dhalinyara oo iyagana soo bandhigay sida oo ahaayeen mataqaanaa guryaha loo dhiso iyo aad iyo aad aan ugu hambalyeynayaa gabagabadii munaasabadda ayaa shahaado sharaf la gudoonsiiyey dadkii halabuurada kala duwan ku soo bandhigay goobta sida Cumar Sheekh Ismaaciil warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho